شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا شكرا يا ربي شكرا سبسكرايب صار فضلا وا ارغودا بلارن اي شاش وحويا محتاج سده وجيده حاسه صليلا هذيت قاب كن ولا شيء ددك لو هوغاميو دي هوغامي انت وحبه بال هوغاميا قولي بال هوغامي كرتا مشات بال هوغامي كرتا دعوه هوغامي كرتا اورب هوغامي كرتا بنادمكو سياسات ما أفرت كرسي وصل لي يعني وزيري يا أفرت عينك أنا يعني مدك هلا سؤالها أبها ندي بلوغ النقطة وحكم ده شغلة محاوفة عن غامد حوقف بأبوه ده غامد الله بعض حوقتي وهي لي غامد الصدحات يعني وحيامه شغلة مقدور تاجرة من تلي وحي نقول حلن ووحبات جرا مركا لغو سعليا لغو شكيا لغو شكيا لغو شكيا مركا دنباء تقاضى نسا مثلا هيوم بينجي إن لصو صارو إيا إن كمبيوتر لصو صارو أما قنطال لصو صارو أما قاري لصو صارو إيا ما في عن نلوش إياه قيمة كله شغلة هيومن بينجنا تصوص عرطاء هي شغلة هيلة كمبيوتر سمايسو كيما مدنان لي يعني هم دمركو الأصل إنسان كان نولش يوحكا بدلون أن يجا صوص عرطاء عيد كلا صوص عرطاء ما شفتو ومرشد صوص عرطاء بني آدم وشدا كلو دم كان وكا قيبه بلانتي لكن عكس سبال انه هو صوره هل ان غرغت فديسا سررت هي كجدا دو دحينيسا ما وحنا غبينا نولش وحو يا لتا نولش وحو صوص انت دو دير ده لك عيا انجينير لا نقضى وانجينير ده هي المتدشه تي قيبه بدل تي با قيبه بدل نولش ريال كام كانوا ما انت يورو هو قايلينيسا اقوليه كودي عيد بدل او كميدي مثلا بوكنان واحد ذلك يساوه قري the death of the west وانين مفكرين تمريكاني هو وين كم ده ورياء هانجري لطالية مدحوينة هانجري صدح حفر جير صدح جير بافلايا سوصو شرحي انو مدحوينة مريكان كان نغضو يوم قري بوكو لنا the death of the west جيري ده نكعاد جيري ده نكعاد وشيغي يوام حي وهو يدا لشقيق اللي يقولي فرانكفورت سكول ولا لولن شري او فلسفه داس فافي سيبو كور رميا كاو خلي وحي نبدين ان ما انت نك عدد دوله كل نولو دمي لبا قف او كستنين يا غبر كستو اس قبا لبدي بدل الهان اي سو صارين كوي كودر سمينا دغه كا قاتنا ان تليانيغا 1.3 بو مريا يعني إن يدقوا بلش إن يهرم مرتوشرتو 2.1 أي أصلة 2.1 ومحي حويا لا بد إسقابا ويران 2.1 إن يدل كران سكال هذا مثل ماما بقولك قويس بقولك قويس وين مسا وبقول إن يبقول قبل رضا ماها إن يدل كران لا بد بقول يتبان عرورة يقوى لا بد بقول هدي الربعين اللي تشوكت يبلش ده ستردد وين أنا يرانين وين يدل عم بالله محي لا بد بقول يه طبعا 2.1 إنه دلال 1.3 بي مريا 1.3 معناه دوا محي وسدح الجيل أي تليان وبابا يا غف تليان يا لواي يا وحود دو يعني لو بقول تليان ما أنت جوا واحد دلال يا بقول يا صدم بف بقول يا صدم كاس هذا 1.3 بي دلال يا أنت كسر هذا 1.3 بي دلال ساتان هو سوق سيسوع that means هو يدبر قا يا بقولني كسر قري أنا وأنت سوا حكم ده ان الحيوانات المنقرضه بوبحي حيوان كدبر كجو ايال الربو
soo imika lama yidhaahdo xayawaanaha dunida ka sii yaraanaya meelaha zuuyada inta la keeno breeding ha loo sameeyo ha la badiyo, ninka cad baa saa ku socda buu leeyahay. Xayawaanka dabar go-aya waaye buu leeyay dunida imika sanad kasta buu yidhi. Waddanka Mexico dal leeg baa dunida kusoo kordhay every year. Waxay caddaanku waxba kama aha, iyagu way sii yaraadaan, dadkuna wuu soo badanaya, iyaguna way sii yaraanayaan. Marka waxay noqonayaan buu yidhi beri dhow speciska munqaridka noqonaya dabar go-aya bay noqonayaan. Muxuu leeyahay cilladu waa maxay? Cilladu waxa weeyaan buu yidhi inanta cad baa waxaa lagu qanciyey inay ninka la baranto. Marka wuxuu leeyahay 30 sano hore kaariyarkeeday dhisaysaa, waxay dhisaysaa aqoonteedii iyo waxbarashadeedii iyo 10 sano ku xiga waxay dhisaysaa boos sare say u qabsan lahayd. Waa dee meel hoose kasoo bilaabaysaa dabeetana say jaranjarada u soo kori lahayd. Qimada waxay gaadhaysaa buu leeyahay markay waxba dhali weydo. Dan waxay soo halganka ku jirtaa buu leeyahay ilaa iyo intay wax dhali karaysay. Markay timaadana booska sare markay timaadana waxay soo gaadhaa buu leeyahay fitradaani waxba dhalayni. Waxaan u baahannay buu leeyahay haddaynu rabnay inaynu noolaano inan kastoo cad in lagu qanciyo ayaydeed intay dhali jirtay inay dhashabay leedahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan ayayda 78 bay dhalayeen, yurub waabay dunida qabsadeen markay tarantoodu badatay. Tarantoodu markay badatay bay ku filaan weyday waddanka, dabeetana dowladahoodii baa intay hub siiyeen yidhi qabsada dunida kale settlementska markaasay sameeyeen. Maraykan qabsadeen oo Kanada qabsadeen, Australia qabsadeen oo Afrika qaybo dhan degeen oo dadkii joogay laayeen oo iyagu ku dhaleen meeshoo degeen. Waa tiradii iminkana maxaa jira? Haddana waxaa jira bay dhahdaan cagsiga waan sii yaraanaynaa. Saa daraaddeed bay leeyihin dadka benshanka galaya iyo dadka shaqada galaya dadka benshanka galaya badan. Saa daraaddeed benshan la heli maayo bay leeyihin haddaan cashuur laga qaado dadka la helayni. Oo markaa maxaa xal ah dhali weyni dan maxaa xal u ah? Qaxoonti ha la qaato. Politiskska raggii jooga waxay leeyihin waddankani ma jirayo. Habartii Germany haysta maxay tidhi Germany sanad kasta waxay u baahantahay bay tidhi half a million people inay qaato minimum. Half a million people dabadda kuwii culture-ka ilaalinayna waxay yidhaahdeen dhaqanka iyo diinta naga bedelmaysaa. Marka waxa la isku hayaa ma dalkaynu ilaalinaa inuu jiro oo dad baynu qaadanaa? Dad kaloo dhalayaana ma jiro afrikaanka iyo muslimka mooyaane? Ma dalkaynu ilaalinaa iyo dhaqaalihiisa iyo siduu u jiri lahaayo dad kalaynu qaadanaa? Mise dhaqanka iyo diinta iyo ninka cad baynu ilaalinaa oo isla dunnaa? Waxay leeyihiin siyaasiyiintu waynaynu kala dooranaa caqli gaboobay iyo guryo gaboobay iyo dowlado gaboobay iyo dad sii maranaya inaynu ahaano iyo inaynu refreshment samayno. Iminka soomaalidu loo qaatay yurub iyo meelaha kale ma wax kale loo haystaa baad moodisaa? Waa warshada dhasha iyagu iyagu caruurtay biiriyaan waddankay dhalkayaan. Nin waliba wuu yimi 10 buu dhalay 8 buu dhalay, gaaladeena waxba dhali mayso. Shaqadii bay gelayaan, shaqada sare weli lama siinayo, shaqada hoose ay buuxinayaa. Idan waa warshadii la rabay biniaadamka inay biiriso. Ka waxaan uga jeedaa caqliyada yurubku hadday intaynan odhanin way fiicnaadeen iyo dumarkiibaa wax noqday siyaasadda ka qabay kan intaynan odhanin aan isweydiino maxaa natiijadii ka dhalatay noqoto. Natiijadii gabadho inay ninka la loolantay inay madaxweyne noqoto, yes madaxweyneyaal bay noqdeen, duuliyaal bay noqdeen, khubaray noqdeen, meel kastay galeen. Laakiin maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay rag iska celintii laba nin inay noqdaan. Suurtagal maaha labada shaqo inaad isku qaban kartaa. Human being wax ah inaad soo saarto. Human beingkan la geeyo kindergartenku dad noqon waysna. Waxaa soo baxa dad aan naxariis lahayn, hooyadaa naxariista laga yaro, hooyadaan adag joogto, ee naaskeeda nuugayso, ee dhabteeda ku kaajayso, ee aad la nooshahay. Hooyadu soo ma ogid ma tiriso gafka ilmaheeda. Inta badan hooyadu ilmaha aanay dhalin ay korisiyo ilmaheedu isku mid ma noqdaan. Waayo inta badan majority sababta waa maxay? Waxa weeyaan ilmaha aanay dhalin markay korinayso gafkiisa way tirisaa. Maanta koob buu jabiyey, shalay sariirtuu jabiyey, maalintii ka horreysay waxaasuu sameeyey. Odagu markuu yimaada inaan kaloo islaanka la dhashay uu islaanku hayso waxa la wakii waxaa sameeyey maalin kasta waa ishtako. Kuweedu intanba way sameeyeen laakiin ma tirsanaa, waayo waa hooyadood.
record ma lihid adiga hooyadaa ma hayso weligaa waxaad dhib geysatay ilmkeedii fiicnaayeed ee soo koray ubaa tahay intaan ka yara kale usameeyintaba waad samaysay sariir waa jabisay oo weel waa jabisay oo laakiin dee waa hooyadaayoon kalgacalka iyo naxariistay ku haysaa wuxuu keenayaa inaan waxba lagu tirin marka ilmaha hooyada ku a kora laba mid aha bal ka waran hooyo sinaac iyo afartan caruur halkee ku haysaa waa ilmaan naxariisba baranayn bay yidhaahdaan waa ilmuhu kama maarmay bay dhaheen markuu yaryay hooye u gaara oon cid kale la wadaagin walidaalik caruurtu markay isku dhalasho xigto dhabta islaanta waa la ysku haystaa dee kolba ka yar baa raba inta kale inuu ka riixdo way meesha tana waa meel khatara oo nimco laga helo marka waa inaad kuwa kale laga durkiyaa idan waxay nooga jeednaa intaynaan isweydiinin gabadhu siyaasadda magaalka maxaynu ka helaynaaba isweydiinya bulsho ahaan maxaa soo kordhaya yes waad qaban kartaa wax badanoo ragu qabto waad qaban kartaa wax badanoo ka mid a waxa ragu qabto wax aanay qaban karinin waa jiraan oo mentally isku siba uma fekerno marka scientifically waxaa la leeyahay ninka iyo gabadhu isku si uma fekeraan isku qaab maaha xataa tijaabada waxay gaarsiiyeen in hablo la qaado oo sida ragga loo tababaro from maalintay dhalatay qoladan gaalada ee akhlaaq xumada wadaa waxay ku doodeen ninnimadu iyo gabadhnimadu bay leeyihin waa culturally sida loo koriyo ninna ma jire gabadhna ma jire ninkana waa la gabadhayn karaa gabadhana waa la ninayn karaa that's all ee waa culturka bay leeyihin wax lagu koriyo deetana waxay dhahen maan practical la sameeyo israel baa lagu sameeyey practically dumar la qaado ragnimo loo tababaro waxaa la laaliya wuxuu inanku qabanayo un baa loo dirayaa inay gabadh tahay waa in laga masaxaa waa in la tababaraa sida ragga inay u fakerto stage markay soo gaadhaan bay leeyihin mentally ninnimada iyo gabadhnimadu isku mid maaha waxaa akhridaan almukh damaan buga la yidhahda ama the brain uu qoray nin tabiibaa qoray wuxuu ka waramaya tajaaribtii casriga ahayd ee lagu sameeyay caqliga dumarka iyo caqliga ragga waa laba caqliyo kala nooca maaha macnaheedu caqliga ragga wax walba ka fiican wax badan ay kaga fiican yihin dumarku baa jira maalan dumarku waa multi processing bay yidhahdeen caqligoodu ninka caqligiisuna waa waxbuu tarkiisiyaa waa labada shaqo ee ilaahay ugu talagalay gabadhu waa multi processing caqligeedu shaqooyin badan bay isku mar qaban kartaa islaanta iyadoo dheriga walaaqayso karinaysa ay kana faa'iida ka bedelaysaa kaana leedahay hala seexiyo mar quray waxaa wada qaban kartaa adiga haddii kujada lagu geliyo adigoo briska walaaqayo mid yare dacal ku qabto naga qabta baad leedaa waa diraysa shaqaad waa inaa unagunaeyn waxay leeyihin waxbuu tarkiisiyaa caqligiisu hal waxa buu qaban karaa laakiin caqliga hooyadu bay yidhaahdaan waxa weeyaan waa multi processing isha dumarku bay yidhaahdaan iyo isha raggu si wax umada kale isha gabadhu balladka way uga badan tahay intay ka arki karto isha raggu intay ka arki karto saa daraaddeed bay yidhaahdaan drivingka way yartay gabadhu inay accident gasho laakiin accidentskay sababaan bay yidhaahdaan conservativenimadooda daraaddeed laakiin inta badan iyagoo accident kama galaan bay dhahdaan waxaan uga jeedaa war waa laba abuuro kala nooca waa laba abuur oo wax badan ay ku kala gedisay inay jiraan laakiin waxaynu isweydiinaynaa maxaa bulshada u faa'iido badan leh maxaa mujtamaca u faa'iido badan leh maxaa iyada ubadkeeda u faa'iido badan leh hooyo shaqo tagtay ama bolosiha ka shaqaysay ama warshada ka shaqaysay ama meeshay doontaa ka shaqaysay soo daashay iyo oday soo daalo guriga yimi waxba caruur uma qabtaan yacni waa tajaaribta yurub lagu hayo salaan salaada ka laha hadii oday salaada ka laha iyo ciyaal salaada ka laha guri sideedda la faaruqiyo dhammaantii afarta ama shanta galabnimona loo soo wada hoydo oo qof waliba isagoo daalan meel ku dhaco waxaa ka soo baxay caruur la-aan marka mostly waxaynu isweydiinaynaa hooyadu ma ubad fiican inay keentaabay rabtaa oo nolosha isbeddel ka samayso mise siyaasadda inay wax ka bedeshaabay rabtaa labadaba waa samayn kartaa wax badan oo ka mid a laakiin yaa bulshada u fiican yaa iyada gurigeeda u fiican yaa ubadkeeda u fiican taa isweydiina oo loo aa